tababarka loo qabtay shaqaalaha kala duwan ee hotelka Summertime ayaa lagu qabtay hoolka weyn ee hotelka Summertime ee Green Plaza Wayne Hall. Waxaana tababarkaasi ujeedadiisu salka ku hayay sidii loo dardargelin lahaa korna loogu qaadi lahaa aqoonta shaqaalaha kala duwan ee ka howlgala hotelka Summertime. Mulkiilaha guud ee hotelada Summertime Siciid Sheekh Cumar oo ugu horreyn halkaasi ka hadlay isla markaana furay tababarkaasi ayaa ku tilmaamay inuu yahay mid lagu dhiirigelinayo isla markaana kor loogu qaadayo shaqaalaha kala duwan ee Summertime sidii kor loogu qaadi lahaa aqoontooda. Isagoo ka hadlaya arrimahaasina waxa uu yidhi: maanta waxa aynu furaynaa tababar laba cisho socon doona oo lagu kobcinayo sidii aynu xirfad saa'ida u keeni lahayn qofna kumu dhalan aqoonta, laakiin waa la dabagalaa. Kabacdi waad soo helaysaa wixii aad doonayso ee higsiya. Sida awgeed waxaan idinku hambalyeynayaa maanta sida fiican ay aad u timaadeen, idinkoo dhammaan ka kooban Summertime Group oo dhan. Waxa aanu maanta aynu door bidaynaa oo aynu awoodda saaraynaa soo dhaweynta macmiilka iyo adeegidiisa iyo qaybaha nagu soo kordhay ee sida reception-ada iyo marketing-ka oo ah suuq gelin, inaynu iibino brandkii oo aynu adkayno oo aynu tayeyno. Sidaa awgeed maanta waxaa furmi doonaa sida caadiga ah tababarkii berina sidaasi leeg kowda galabnimo. Wixii ka dambeeyana waxaynu samayn doonaa tiinii ahayd sannadeedka ee ahayd abaalmarinta iyo abaalgudka sannadkan, shaqo wanaagga iyo wax iibka wanaagsan ee aynu kusoo jirnay sannadkii tegay. Maxamed Ibraahin Cali oo ah khabiirka bixinaya tababarkaasi ayaa ku dheeraaday muhiimadda uu shaqaalaha u leeyahay. Waxaana uu soo jeediyey in muddada tababarkaasi uu socdo ay si fiican uga faa'iidaystaan si ay ugu anfacaan shaqadooda. Maaha markii ugu horreysay ee tababar noocan oo kale loo qabto shaqaalaha kala duwan ee hotelka Summertime, waxaana la siin doonaa marka uu dhammaado tababarkaasi dhiirigelino kala duwan oo ku saabsan hadba qof kastaaba shaqadii uu leeyahay muddadii uu shaqadaasi ku guda jiray. Tababarkaasi ayaa socon doona muddo laba cisho ah.